Talalka cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka bilowday deegaanada Puntland iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay wacyigelin ay wado. Wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa warkan garowna uga soo dirtay. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta daahfur ku sameysay talalka cudurka dabaysha oo ka bilowday deegaanada Puntland iyadoo goobaha uu talalku ka bilowday ay ka mid ahaayeen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Garoowe. Tiimamka socday wasaaradda caafimaadka ayaa maanta booqday kaama juran ee Garoowe, halkaasi oo lagu soo bandhigay wacyigelin ku saabsan sidii dadka halkaasi ku nool loo ogeysiin lahaa dhibaatada cudurka dabaysha. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya khatarta cudurkaasi uu leeyahay. Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Puntland Muxiyadiin Cali ayaa laba dhibcood oo talaalka cudurka booliyada ah siiyey qaar ka mid a caruurtii waalidiintooda ay keeneen MCH ku yaala halkaasi. Waalidiinta kaamka ayaa soo dhaweeyey talaalka, waxayna sheegeen in talaalku cuduro badan ka difaacayo ubadkooda. Faraxsanahay hana la ogolaado, waxa nadaafadana ha lagu dadaalo qaata, waana sistaa intee iska waa imaada aniga talaalka waa talaasha, waanagu faraxsanahay sidaas oo kale. Cudurka dabaysha horta ma lahan barakacyaal iyo maalqabeen, waa in laiska ilaashaa cudurka dabaysha, halis weeyaan. Annagaa liidinay, annagaa ka carari jirnay, maantana annagaa u dhibqabno. Bal ma tiraad waxaad ka soo qabateen, laba caruur buu naga naafeeyey oo midbahata dhabarka ku haysano. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay inoo soo diray. Dadyooga waxaan aga digayaa cudurka dabaysha waa cudur halis ah, xibnahu galaa, jirkuu googooyaa, jirkuu naafeeyaa. Waxaan dhihi lahaa dadku curyaamiyaa, oo waxaan dhihi lahaa aad iyo aad goobaha laga furay waa inay tagaan, Ilaahay wuu noo soo dhaweeyey. Dabaasha aad u wanaagsan, wuuna fiican, ciyaalka caafimaad fiican, caruurtu waa waasista caruurta. Madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Puntland Muxiyadiin Cali ayaa sheegay cudurka dabaysha inuu naafeeyo qof kasta oo uu ku dhaco, loona baahan yahay in la wada qaato talaalka inta uu socdo. Maanta halkan waxaan isku wada nimaanay xaflad aan sameynayno daahfurka cudurka dabaysha. Maanta taariikhdu tahay 7/2/2015 daahfurka aan ugu talagalnay cudurka dabaysha oo ka dhacaya dhammaan gobollada Puntland oo idinku ka wadacaya. Sababo jira awgood cudurka dabaysha waxaa loo soo celceliyaa inuu jiro cudurka Soomaaliya oo idinku wada jiro. Marka maanta waxaan rabnaa halkan ADB-ga Joole annaga wada joogna, baa waxaan jeclahay in xafladatan daahfurka cudurka dabaysha aan ku sameyno ilmaha u horreeya in aan siino, in la wadaato talaalka cudurka dabaysha oo socodoona 4 maalmood soconaya. Waxaa hooyo walba iyo aabo walba la farayaa inuu ilmihiisa kaga faa'iideysto waqtigaas uu talaalka socdo, uuna siiyo labada dhibcood ee talaalka. Cudurkii dabaysha baa ku jira waddanka, sidaa darteed waxaa la goostay oo la sidii caadigeed u qaban jirnay hadii goor inaan sameyno Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii Puntland looga ciribtiri lahaa khatarta cudurka dabaysha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garoowe.